kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka telefishinka universal oo si toosa idin kaga imaanaya studiyahayna ku leenahay magaalada muqdisho qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare xukuumadda soomaaliya ayaa magaalada muqdisho waxuu kulan kula qaatay guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee baarlamaanka shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada gibiley iyo kalabeer ee somalilan magaalada kismaayo waxaa gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka sida puntland galmudug hirshabeelle waxaan halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka jubbaland akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda nigeria oo maxkamadinaysa 2300 oo ka tirsan kooxda boko xaraam u diyaar garooba warkii oo fidsan gordho mar kale kulanti wanaagsan warkii oo fidsan warkana waxaa idinla socosiin doona anigoo ah maxamed cabdinaasir ayaanle ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qeera ayaa magaalada muqdisho waxa uu maanta kulan kula qaatay guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee baarlamaanka siduu warkan inugu faahfaahinayo wariyahayga zakariya maxamuud ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeera ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta ay ku shaqeeyaan golaha aqalka sare waxa uu kulamo kala duwan kula yeeshay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya iyo ka madaxa bannaan ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay khilaafka kala dhexeeya wasaaradda dastuurka iyo labada guddi khilaafkaasi oo sababay in dib loo dhigo shirka madasha wadatashiga dastuurka oo la filayay in maanta uu ka furmo magaalada muqdisho guddoomiyaha guddiga dib u eegista ee dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya cabdiqidiid ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulamada ra-iisul wasaaraha ay la qaateen labada guddi kulankan waxay muhiimaddiisa waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu nagu yimid booqasho uu soo booqday maaragtay xarunta aqalka sare gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqadale arrimaha dastuurka ku shaqadale labada guddi waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay waana la iska afgartay aad baa la isugu afgartay zakariya maxamuud timcade universal t v muqdisho magaalada kismaayo waxaa maanta gaaray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka sida puntland galmudug iyo hirshabeelle waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkaas mascuud cabdulaahi aadan ayaa warkan faahfaahintiisa waxuu inooga soo diray magaalada kismaayo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada kismaayo waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam iyo madaxweynaha koonfur galbeed mudane shariif xasan sheekh aadan oo loo maalin ka hor soo gaaray magaalada kismaayo xildhibaano sanataro mas-uuliyiin iyo ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada kismaayo soo dhaweynta loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxay diraysaa fariin garab istaaga taas oo dhammaan dowlad goboleedyadu ay ku midaysan yihiin in shirkan lagu qabto magaalada kismaayo waxayna baaq u direen dowladda federaalka ee soomaaliya ayagoo sheegay in ay taageersan yihiin in shirkan lagu qabto magaalada kismaayo waxayna ammaan u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam kaas oo fidiyey gogasha nabadda wuxuu asaga laftirkiisa madaxweynuhu uu ku baaqay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkani nabadda dalka isu soo dhawaanshaha ka carabasta khilaafka waxaan leeyahay labada madaxweyne soo dhawaada gurigiina kusoo dhawaada jamhuuriyadda amerika jiri gurigaa saan ka timaadeenbaa joogta waxaana rajaynayaa shirkan la qabanaya hadda oo gabaabta furmaya hadii laha yidhaahdo oo taariikhu ay tahay sideed bisha october inuu yahay shir lagaga tashanayo dowlad goboleedyadu wadanku meeshuu marayo
madaxweyne kasta oo soo gaaray magaalada Kismaayo wuxuu si gaar ah u sugayay midka asaga ka dambeeya sidii uu u soo dhaweyn lahaa, waxaana madaxweyne kasta asaga iyo wafdigiisa ay saarnaayeen diyaarad gaar ah iyagoo dhammaantood loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo. madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa halkaasi si wadajir uga hadlay, waxayna si weyn usoo dhaweeyeen shirkan lagu qabanayo magaalada Kismaayo iyagoo aad u ammaanay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. dhowr jeer oo soo dhaweynada madaxweyneyaasha hadalkaada ku jirtay, waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, soomaalinimo, dadnimo, ku dheehantahay wadatashi iyo khilaafaadka jira ilaa iska warsado. baaqaasaan ku nimid dareen soomaalinimo, walaaltinimo, wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa la ysku warsado oo lagu xaliyo. waxaad markaad iyaga tihiin intaynaan hadda wada fadhinno madaxweyneyaasha ay ku jiraan, haddaan marka iska bixinno nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa. laakiin hadda dharkeenaan wada wadannaa waa quxannahay. shaatiga dowladnimada haddii la bixiyo waxaa loo tagaa qaabdarrada qabiilka oo ay soo socotaa ujeedkeedu furmaan oo kuwa nabadiidka ah inu la wada dirno oo ka wada hortagno ayaa loo baahayaa. dowladda federaalka khayr allah siiya waxaan leeyahay dowladdo warabada ugala dirin annagana daaya adugu keliya la dirin annagana daaya loo baahaya bureenaan isku mashquulin qof kastoo soomaalida ima lahayo reer galmudug keliya maa reer jubbaland maa soomaaliya oo dhamma ka hadlaya oo u hadlaya oo u dadaalaya oo aan jeclahay inaan kulligeeyaba si isku duubniya oo yani wax ka soo baxaan ama ummaddu dhaxasho. doctor cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha puntland oo ka dambeeyey madaxdan kale oo galabta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa aad u ammaanay jubbaland, wuxuuna sheegay in shirkani uu noqon doono mid miro dhal ah, taasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in ay kasoo qayb gasho dowladda federaalka ee soomaaliya. nabadayn iyo horumar soomaaliyeed weye waxaan isugu neemay waa dan maslaxad u maleyn maayo laba qof oo mas-uuliyiin ama in ka badani inay ku heshiin karaan waxaan maslaxad soomaaliyeed ahayn, sababto maba shaqaynaysa haddii lagu heshiin. aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa gogosha aad fidisay, waa mid saxa ayay ahayd. sida aad la socotaan muddo oo dheer oo xataa dowladdii hore ee ka horeysa xukuumaddan ayaa lagu fakarayay madashaas in la sameeyo. badan baan waxaan ku hadalnaa inaanu sameyno odhan jira qurac forum oo ka warqabteen. marka waxay ahayd wax soo jeetamaya aragti muddo soo socotay ahayd, waana mid dastuuriya runtii sharciguna uu qabo caadi ah weeye. marka inaadu maanta gogosha dhigtay aado oday soomaaliyeeda ido madaxweyne soomaaliyeeda inaad suka ay keentahay sunimaadnahay lawada hadlaahay aragtimida la yeeshaahay waa aad u wanaagsan weeye. jubbaland waxay sheegtay shirkani in la qaban doono islamarkaana aysan jirin sabab uu u baaqan karo, waxayna jubbaland digbi ahaanba meesha ay ka saartay arrimaha ku saabsan baaqashada shirkan iyadoo lagu wado maalinta isniinta oo ku aadan berido iyo maalinta talaadada in uu shirkani ka dhaco magaalada Kismaayo. mascuud cabdulaahi aadan tv universal magaalada Kismaayo. xildhibaanadii sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulka galmudug ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen shirka ka furmaya magaalada Kismaayo iyagoo dhibaato ku tilmaamay in uu dhibaato ku yahay qaranimada Soomaaliya tan maamulka galmudug sida ay sheegeen. warkan waxaa magaalada Cadaadin nooga soo diray Maxamed Maxamuud oo aadan. xildhibaan Axmed Yuusuf Ciyo oo gudoomiye kumeel gaar ay u doorteen xildhibaanadii sheegeen xilka ay ka qaadeen madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay in shirka magaalada Kismaayo lagu wado inuu ka furmo uu yahay mid lagu dominayo qaranimada Soomaaliya. xildhibaan Ciyoob ayaa sheegay in shirka maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo ka furmi doono aan looga hadlayn danaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu farageliyey arrimaha galmudug sida uu tilmaamay. soomaaliya waa dowlad federaal ah, waxayna leedahay dastuur qeexa habka federaalka sheegana awoodda dowladda dhexe
iyo dowladaha xubnaha federaalka. Galmudug waxay xubin ka tahay dowladda federaalka, waxayna xaq u leedahay xaqa uu dastuurka federaalku siiyey oo ay ugu horeyso jiritaankeeda sharciga sida uu tilmaamayo qodobka 11-aad farqadiisa labaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Haddaba waxaan si cad u tilmaamaynaa in shirka lagu qabanayo Kismaayo uu ku xadgudbay jiritaanka galmudug, laguna burburinayo dastuurka federaalka ee inaga dhexeeyey, taasoo aan si cad u sheegayno in shirkaasi uu meel ka dhac ku yahay nidaamka federaalka uuna u gogol xaarayo curyaaminta qaranimada Soomaaliya sida ku cad qodob 12-aad firqadiisa labaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Maadaama aan la xurmayn xeerka guud ee federaalka oo heshiiska lagu yahay sida ku qeexan qodob 12-aad firqadiisa labaad xarfihiisa A iyo B ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo midka galmudug, lana tixgelin waayey maadaama shirkaasi lagu casuumay madaxweynihii hore ee galmudug ee sida sharciga ah xilka looga qaaday 26-kii bishii 9-aad 2017 mudan xaaf, taasoo ku tusinaysa in madaxdaasi ay iska indhatirayaan qaanuunka galmudug, laguna tuntay madax bannaanida galmudug sida ku cad qodobka 1-aad firqadiisa 4-aad xarafka A ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug. Waxaan sidoo kale la baalmaray qodobka 14-aad firqadiisa 4-aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug oo ka hadlaya sii haynta xilka madaxweynaha. Cambaareyn, waxaan si adag u cambaareynaynaa shirka lagu wado inuu ka furmo Kismaayo, kaasoo aan u dareensannahay inuu ku xadgudbay sharciga galmudug iyo madax bannaanimada halisna uu ku yahay masaalixda ummadda Soomaaliyeed, una adeegayaan gumaysiga cusub taasoo lagu wiiqayo in dib loo yagleelo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ku ogeyn madaxweyne ay ka go'an tahay ilaalinta sharafka iyo madax bannaanimada ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed marna kama filayn inuu faragelin sharci darro ah ku sameeyo galmudug, taasoo ka dhiga in galmudug loo horseedo kala fogaansho iyo burbur. Maxamed Maxamuud Waadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Gibil iyo Kalabeer, sidoo warkan faahfaahintiisa deegaanadaasi nooga soo diray wariyaheena Faarax Cabdi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Afar qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii shil laba gaari ay isku duqeyeen deegaanka Caaltuulka ee u dhexeeya magaalooyinka Gibil iyo Kabeed oo qiyaas ahaan 8 km kaga beegan jihada galbeed ee magaalada Gibil. Dadka ku dhintay oo kala saarnaa labadan gaari oo noocyadoodu kala ahaayeen Seraf iyo gaari nooha ayaa dhaawac lagu baxnaanaya waqti xaadirkan cusbitaalka guud ee magaalada Gibil, halka meydadkiina lagu aasayo magaalada Kalabeed. Gaasimaha cusbitaalka guud ee gobolka Gibil iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlay oo ka warbixiyay wax maanta laba saacad ka hor waxa ka dhacay shil baabuur oo halka u dhaxaysa Kalabeed iyo Gibil. Shilkaasi wuxuu ku dhaceen wax laba gaariyo ay iskalay oo ahaa Seraf iyo Nooha. Markaa 9 qof baa wax ku noqday, 4 way dhinteen. Markaa 5 dhaawac ah, laga aaday culus. Labadii waan waxaa loo kokeen xaaladii dejinay, waxaa loo refer gareeyay loo diray isbitaalka Hargeysa. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay inuu keeno wasaaradda caafimaadku